أحمد إنه يهيئني قليل له تذكرنا شو مبوين كونتي السن يهي سلكي سنة ويهيئن ذا قبيل وحوبية خلاف كحوقنا إيه مالمهان كجري براها بلشدة كاسي أود حيي دائرة على سو جروب وهو قامني يولي باب الجي أيا وحا وحد ومريا إن قبيله لا يسوفانا سمر كاسي نكاست عدوديسا وصو بندقو أدبا باب الجي aya waxa uu soo bandhigay adeerada iyo wariyaha abtiyaashi kuwaasi oo hanjabaad hawada u maray qabiilka uu ka dhashay daahir cala sow hada barnaamijka ay kula wadaagi doona macluumaadkaasi oo dhan ee barnaamijkaasi sheer garay asxaabinaana la wadaaga babajay habeen dhaweyd isagoo live ku jiro isma kaasina sheegay in weelo barnaamij isku ogaayeen oo aha in markii ay caysay farmaajo in uu asagana uu u jawaabay uu yiri حبيب الملايين إمياد أقفي كرتا يدبات يمتغنى وحيالا فربضان وكاح اللي أهرين تاسنا إسكو أغايين إساقية ويلو وخرين مقالو أي أود الدو بيشرين إن داد بادان أهرين تاس إيكا حناقين وغرو يدهري على سوء وإنت بادان ألا توسي كرين مدحويني هوراي الصوماليا محمد عبد الله فرماجو يقولي با قبيل كوكرنا الشي داروت هدبا أهرين تاسي وحا أي كانتاي إن بابا جاي لو هنجبي in oo san ka dhaleen cid muqdisho udud kule isla markaasina ay iska fududahay in si fudud loo diro oo nafta loo dhaafiyo xitaa loogu hanjabay in ay jiraan dad hadda matqanaay doonayo inay nafta ay ka qaadaan oo aan ka fogin sida inay yihiin markumowd hadaba daahir ninka la yiraahdo baba jay ahmed baa ma isla yiraahda abd qadir abtiyaashi yaa ridi ayaa imaad waxa ay ku faaneen in uu ka dhashay qabiil udud kule magaalada muqdisho samarkaasina ay san jirin cid ay uga heebaysanayaa qabiilka murosade ayu ka dhashay waa sida iyaga ay sheegeen abtigii la dhashay hooyadii iyo adeeradii ayaa halkaas ka hadlayay iyaga oo ku faanay in marna wiilkooda aan loo hanjabi karin bal wax yar ila dhageysta muqaalka abtiyaashi iyo hanjabaad ay hawada u marinayaan dahir cala sow inuu dad leeyahay dad inuu leeyahay ha ogaado cajiib fowdi haddii wax u gaaraan والله إن أنا دافين بالله يتلاه ينقل وانين عريان وانين إله أبان وانين أفبيس كش كنول وانين دب أنا دين إبنت نورش سقفتك سهر جزتنا إلى إيش هو بجنة جينا أو والله أو بالله أو تلاه إلا يخان أنا نواد إلا يخان ومع أنين وويل كيني وويل أنا نقول لنا قبل هنا أنا بيش عن كتر جنا ويل عدا بيش عن مرصدة عد بلا عادنا عد حتى لو فكرت ويسمى أي شرته لي كان نسيج على سكان نسكت شاطر له وقبيلة وعاني شعلان هي قبيل كنوش نسكت شعلان وددك عاني قبيلة عاد عاني واحد لا الله حين لكن وددك نسكت شاطر يستوي عاني وعيا راسي نسكت جردك قبيل كهذا ويسمى واحد على إنه بيها عد ويا حل عد تاسي من منهم كل شرته ما أنا قدرنا يقول كيني والأرض الضغر أنا اللي هذا خاصة مرصدة kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah abtiyaashi yaadi radi ninka yiraahdo baba jay oo isagu isku yeeray kadib markii uu meel uu galo uu garan waayay oo hanjabaad farada badnayd ee daahir uu hawada uu marinay oo aad oo la cabsaday hadaba arintani ayaa inta badan waxaan wada ognahay daahir cala sow in dad badan ay horey isku dhaceen isla markaasina uu dhibaato xoogan u geystay oo ka mid ahaa sharma boy oo ila muqdisho inuu ka carar garow tagay isla markaasina shil gaari halkaas ku galay waxaan kaloo la soconay abwaankii dhawaan dhintay isaga uu sheegay in uu ku faanayo in mataqanaay la dilo dilkiisana ay qayb ay ku lahaayeen ee abwaankii weyna abwaan bedel iyo waliba dad kale oo fara badan oo arintiisa intay soo faragashteen isla markaasina la ogaa halka ay ku dambeeyeen inkasta oo Naciima Joker iyo Ilka Case uu caal waayay arintooda in badanna ay daba socdeen haddana ay ku sii dhowdahay muddo 6 bilood ay arintooda ay mareyso hadaba baba jay waxa uu garan waayay meel uu galo markii loogu faanay qabiil iyo cudud military isla markaasina loo sheegay in ay fududahay in si fudud loo dilo abtiyaashi yaadi radi ayuu goob joog uga dhigay fagaaraha isla markaasina uu keenay oo uu yiri ka maqraati ka ah amaba ogaada in dad ay raasanayaan hadii ay dilaan idinka aad ma taqanay hadhow aad arsan doonta waa sida ay hadalka ay u dhigayeen waxa ay sheegeen inay yihiin dad
u imaaday ama ka hadlay halkan iyada ah in wiilkooda hadii dhibaato yar soo gaarto inay u aari doonaan dad badan ay u qablamin doonaan. Waxa ay sheegeen in wiilkooda marna aan qabiil loogu faani karin, xabad iska badaa warkooda muransada ayaan u nahay ayay mataqanay iyay dhaheen. Baraha bulshada waxa maalmahan socday inta badan qabyaalad aan mataqanay mar la saarin, qabyaalad aan mataqan loo kala wixii dayeenin, qabyaalad qaawan ayaa baraha bulshada si aad ah u qabsatay maalmihii u dambeeyay, taasi oo inta badan dadka isticmaala baraha bulshada lagu ogaaday ninka sayidda uu yahay iyo marada uu hubsan yahay. Qabiilku sidiisaba ceeb ma ah, laakiin qabyaaladda ayaa ceeb aad u weyn ah, waana midda hadda baraha bulshada haysato oo ninkastana uu ku faanayo qabiilka isaga uu kasoo jeedo. Muuqaalka sii shargalaya asxaabtiinana la wadaaga xogo kale oo muhiima ayaynu idiin soo wadnaa oo ku saabsan arrimahan. Dahir Cali Sow ilaa iyo hadda tab looga qabto ayaa lala yahay, taasi oo uu sababsaday keliya maxaad farmaajo igu ammaanaysaa isaga oo Muqdisho aniga gun iga dhigay, waa sida hadalka isaga uu horay uu u sheegay. Axmed inuu yahay nin qabiil Mugle ka dhashay, anaga waxaan nahay beesha Murusade oo reer Ugaas oo Axmed Ceeno oo Abbakar oo oda Sabdi oda Far Cusle hadda ku tala galanay. Masha Allah. Okay. Waxaan nin cadaanayaa aniga abtigiisaan ahay wiisa dhashay Babijay. Waxaan nin cadaanayaa Babijay daduu leeyahay siga iska shacabsoolo ahaa jiray dadka sii jooga waxaa jecel ma aana ahayn, laakiin waxaan ku xumaanay in la yidhaahdo wuxuu yahay ma jirto. Qabiilkiisa la sheegaa diriyada warsada ayaa dhalanigaan mobil ana abtig u ah hoodiis walaashay ana ilaa dhaartar lasbaadumo Axmed Culusin baa dhashay makaas lafaqofaqo baryahay maali ninki inuu umaleeyahay inuu dad laheen ha u aado inuu dad leeyahay, dad inuu leeyahay ha ogaado cajiib foodi hadduu wax u gaaraan wallaahi inaan daafin billaahi tallaahi aan ku waa nin curyaan, waa nin ilaahay u baahan, waa nin afkiisa ka ku nool, waa nin dad aana dhibin mafaant nooloshiisu qofsi kasoo horjeesatana ilaa isagoo ku jantayna oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan anigu waxaan ahay abtigii, waxaa dhashay walaashay aniga ila dhalatay ee hooyaday aabbahay dhaleen Faadume Axmed Culusin